kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada daawadayaasha qiimaha badan xalaqada koowaad taxanaha cusub ee lagu magacaabo sankalka biyimi oo hogaamiyaalka yihiin Kareem Borsen Jalaal lagu magacaabay atirishada Handa Irkal oo wada taqaanaan xayaad taxanahan oo xalqadiisi afraad af turki ahaan maraya waa taxana cusub halka astaan drama xitaa ay bilowday isagoo af Soomaali ah xalqadii koowaad ayayna dhameysay xalqada labaad ayayna bilaabi doontaa habeenka talaadada soo gali doona insha Allah haddaba xalqada koowaad ayaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa maalin walbana xalqada cusub iyo sidii dhanka turkiga ayaan la socon doonaa dhanka astaan lama socon doono insha Allah haddaba kanaalka ku xusada subscribe sar gambaleekana ilaa si wareeg degdeg ugu soo dhacaan si ama notification ahaan share like comment kama marno maasantii aan ku bilowna falanqeynta xalqada koowaad haddii halkan falanqeyn ahaan ama cod ahaan ayaad sharaxaad ku qadan doontaa iyadoo af turki ahaan waa daawan doontaa insha Allah haddii kale tana waad af Soomaali heli kartaan waad baheshay taxanahan waa taxana jaceyl oo ka hadli doona shactir iyo jacayl isku dhex jirto waaye waana atooraha tirishada mar walba isku tagiin bilowga taxanaha laakiinse isku taakinaashada dagaalkooda ay isku bedeli doonaan jacayl haddaba taxanahan bilowgiisa hore wuxuu ku bilaaban doonaa atirishada oo caraysan una caraysan atooraha sababtoo waxay ka aaminsan tahay inuu burburiyay nolosheedii iyo riyadii ay ka lahayd dhanka waxbarashada sababtoo ah waa gabar waxbarashada jecel inay heerka gaartana jecel laakiinse aan awoodin dhaqaale ahaan sida awgeedii isaga ayaa u ballan qaadi doono scholarship ahaan ama waxbarasho lacag la-aan oo dibadda ballanqaadkiina uu ka burburinayaa iyadoo wax walba isku diyaarisay haddaba xalqada koowaad dhacdooyinka halkan ayaan idinkugu falaqeynaynaa Ida waxay ciyaari doontaa Handar Irkal ama xayaad sida u taqaanaan doolka Ida ayay ku jilaysaa taxanahani waxay ka shaqeysaa dukaan iyo jadid iska leeda oo ubaxa lagu iibiyo laakiinse mar walba waxay ka fikirtaa hawshaas iyada ku guda jirta mar walba waxay ka fikirtaa riyadeedii waxbarashada ay ka burburtay iyo ninkii ka burburiyay oo ciil oo uu qabto sirkan Poland waxaa ciyaari doona doorkaasi atooraha lagu magacaabo Kareem Borsen waa nin ganacsada ah oo shirkad iskale shirkadaas soo maalgelisa ardayda ay waxbarasho lacag la-aan ah u qalqaalisa ama u soo dhameysa ama kuwa iskool soo dhamay ha noqdaan ama kuwa jaamacad soo dhamay ha noqdaan iskool waxbarasho lacag la-aan oo dibadda oo waxbarashooyin qaali ah ayay u habaysaa shirkadani ninkan ayana shirkadan iskale haddaba ninkan wuxuusan warka haynin in maamulihiisa dhanka lacagaha uu qaabilsan inuu hakad ku sameeyey ama joojiyey arday badan oo la qaadi lahaa oo dhanka waxbarashada loo qaadi lahaa sababo la xiriirta lacagii oo lagu qarash gareyn lahaa ardaydaas lagu qaadi lahaa oo waxbarashadaas lacag la-aanka dibadda ay ku heli lahaayeen mashaariic kale ayaa lacagahaasi lagu sameeyey atooraha sirkanna warka ma hayo maamulihiisii dhanka lacagaha ayaana sidaasi go-aamiyeen marka go-aankaasi wuxuu saameeyey nolosha atirishada Ida looga magacaabo sababtoo ah waxaa laga baajiyey ama laga hakiyey oo laga cancel gareeyey waxbarashadii dibadda ay heli lahayd waxayna aaminsan tahay in qorshahaasi oo dhan sirkan uu ka dambeeyay khiyaanadaasna oo geystay dhanka kale sarkan oo meelka qodbayna ay arki doonta muuqaalka xig waxa lagu tusayaa Ida oo careysan misana arki doonta maalin maalmaha kamid ah ninkii ay u careysneed oo meel jaamacad waxbarasho oo arday badan iyo dad badan ay wada buuxaan isagoo ka qodbaynay wuxuu ama oraha ka jeedinaya wuxuuna soo jiidanaya ardaydaasi si ay kambanigiisa ama shirkadiisa ugu soo biiraan oo ugu dhameeyo waxbarasho lacag la-aan ah sarkan Poland ayaa isagana dhanka kale soo bixi doona wuxuuna rabaa inuu ambabaxo oo eedo safarkii uu kula kulmi lahaa nin ganacsada oo reer England ah halkaasna oo badeeco ay ku kala bedeshtaan ama ganacsigoodii ay halkaasi kaga wada hadlaan dhanka kalena Layla iyada way murugaysantahay waxay ka murugaysantahay laba arin Layla waa gacan yaraha sirkan waxay ka murugaysantahay laba arin midda koowaad inay kulankani ogeysin weyse ama xasuusin weyse mudanaheeda midda labaadna arin kale ayay ka qarinaysaa sirkan ayaa soo caga dhigan doona kulankii meeshii ka dhici lahaa xafiiskiisa ayuu gudagalayaa laakiin Layla waxay ka walwalsan tahay qaabkii ay sirkan ugu sheegi lahayd in saaxiibtiisii Saliina ama saaxiibtiisii Saliin la soo doonto oo faraanti loo geliyay misana la gursan rabo xitaa kaarkii casuumaadii arooska ayaa loo soo diray sarkan gacan yariisa Layla ayana loogu soo dhiibay waxaana la mudanahadii farta ka saar arooska ka soo qayb galo qaabkii ay sirkan ugu sheegi lahayd ay arinkaasi ka walwalsan tahay gabadhani dhanka kale sirkan waxa loo soo gudbin doonaa dalab ah codsi inuu ka soo qayb galo xaflad waxbarasho arday qalin jabinaysa si uu halkaasi oraha uga jeediyo ardaydaasna uga sharaxo ganacsiga iyo waxa uu yahay sirkan ayaa aqbali doona dalabkaasi wuxuuna isku diyaarinayaa bixitaankii sida uga qayb gali lahaa barnaamijkaasi laakiin Layla ayaa u sheegi doonto in saaxiibtiisii Salin faranti loo geliyay
waana noloshiisa gaarka akhbaar qusays ilaan iyada gacan yaray oo tahay wax walba oo xog noloshiisa ku saabsan iyada ayaa marka hore loo soo gudbiyay kadib ayay isagana u gudbisaa markaas ayay farta ka saari doontaa kaarkii casuumada arooska lagu casuumay markaas ayuu nixi doona isaga ilaan gabadhan xiriir hore ayay kala dhaxeeyay iyadana hadeer waxaaba loo soo dirayba kaarkii casuumada arooskeedii dhanka kaleeta gabadhii eeda ahayd ee atirishada taxanaha xayaad waxay ka shaqaysaa galinka hore dukaankii eedadeeda ubax ayayna ku iibisa sida hore idinkuugu sheegnayba kadib markay galinka hore hoosheeda dhamaysatay ayay soo ambabaxday oo gurigeedii imaatay gurigana waxaa la degan 3 gabdhood oo saaxiibadeed ah guriga waxay u imaatay inay hooshi guriga qabsato iska nadiifiso kushiinka iyo jikanka iyadoo howlahaasi ku mashquulsan waxay arkaysaa 3 gabdhood saaxiibada ahaayeen oo si dhuumasho ku ambabaxayaan waxay doonayaan inay ka qayb galaan shirkan Poland uu qabanayo oo qaabka oo jaamacadda ugu qodbeenay iyo oraahadu ardayda u jeedinay inay soo daawadaan soo dhageystaan ay doonayaan markaas atrishada ayaa qaban doonta waxayna ogaanaysaa meesha ay u socdaan iyadana waxay go'aansanaysaa inay soo aragto ninka cadaawatinimada ay u qabto iyo naciibka ay u qabto in qaabka uu qodbeenay ardaydana balanqaadyo been ah oo sameynay inay soo aragto ay qorsheysanaysaa wayna soo baxaysaa laakiinse markay jaamacadda imaato waxay la kulmi doontaa mid ka mid ah macallimiinteedii iskuulka wuxuuna u sheegayaa inay soo laaban karto bisha September waxbarashadeedii ku soo laaban karto haddii ay lacagii loogu talagalay ay iska bixiso laakiin eeda ayaa sheegi doonta in aysan wax lacag haysanin kaliya eedadeedna ay la nooshay hadeer waxaasna lacag aysan awoodin waayo balanqaadyadii iyo qorshihii waxbarashadii dibadda ay kala heedna laga burburiyay eeda waxay arki doontaa meeshii hoolka oo ninka ka qodbeynaya tooraha sarkan ka qodbeynaya ay soo waxayna arkaysaa isagoo meesha oraah ka jeedinayay iyadoo careysan ayayna meesha mikrofoonka ama masraxa soo fuuli doontaa buuq ayayna ka furaysaa waxayna dadweynaha u sheegaysaa ninkan inuu beenaale yahay ardaydana wax balanqaadyo been ah u sameeyo lacagtana ka cuno waxbana uusan u qabanin kadibna isaga ayaa falgada kala dul dhacaysaa wayna soo dhaqaaqaysaa iyadoo gaarigiisa iyo banaanka ku arki doontaa gaarigiisa xitaa falgada iyo kolka kala dul dhici doontaa waana muuqaal shactira xitaa rooseta ayay ku qori doontaa gaarigiisii kadibna si lama filaan ah daaqada ayuu firi doonaa leen isaga ayaa gaariga ku dhex jiray meesha ayayna labadoodii dood iyo muran ku dhex mari doontaa dhanka kale atooraha wuxuu wacayaa kambanigiisii dhanka shaqaalihiisa kambaniga kaga shaqeeyaan si uu ogaado xaalka waxa jiray gabadhan waxay sheegaysaa inay ron yihiin dhanka kaleetana wuxuu cajgildoy atrishada iyo cabsi gelinaya wuxuu leeyahay booliska ayaan ku sheegay gaarigayga ayaa dhaawacday anigana waad i aflagaadiisay iyadana intay caroota iyo gaarigiisii soo dhexgali doontaa meesha silsilad taala ay gacanta iskaga xiraysa isagana gacanta ay dhinac kaga xiri doontaa waayo laba gacantiisa iyo gacanteeda ay isku xiri doontaa waxayna leedahay haddana dhaqaajina wad gaariga wad saldhigga booliskana geey iyo dacwey anigana waxaan dadweynaha iyo booliska dhan u sheegi doonaa sidaad ii qayaantay qayaanaalan u tahay lacagteydan u cuntay waxbarasho lacag la-aan aad ii ballanqaaday u burburisa ayay leedahay sidaas ayay ugu hanjabaysaa dhanka kale sarkan waxaa soo wici Layla waxayna u sheegaysaa in lacagii barnaamijka sababta loo hakiyay ardaydii la qaadi lahaa oo eeda ay ku jirtay sababta loo hakiyay inay tahay in lacagaas lagu qarash gareeyo mashaariic kale oo dhanka ganacsigiisa shirkadiisa ku saabsan arrinkaas uu ku qanci doonaa wuxuuna ogaan doonaa qaladka dhinaciisa inuu yahay atrishada qaabkii uu ku raali galeyn lahaa ayuuna isku dayayaa sabab inkastoo isaga uusan shakhsi ahaan qalad uusan ku lahayn laakiin shirkadiisa ay arrinkaasi ka dambayso dhanka kaleeta gaariga qaab uu ku wada ma yaqaan ilan gacantii uu ku wadi lahaa iyada ayaa gacanteeda ku xirtay marka isaga iyada ayuu amraya oo amahagaya wuxuu leeyahay shirkadana geey gaariga wad adiga wad kadibna wuu tilmaami doonaa meelihii ay ka bixi doonaan ugu dambeynna meesha ayaa la tegi doonaa sarkan wuxuu leeyahay kulan xasaasi ah uu la leeyahay ninkii dibadda ka imaanaya iyo shirkadiisii ka wada hadli lahaayeen arrimo ganacsi ah sida awgeedii gabadha ayuu amraya wuxuu leeyahay waxaan iskaga furna gacanta maheyno waa inaan gacanta qarsanaa wiishka ayaan koraynaa ayuu dhahayaa wiishka way diidaysaa haddaba jaranjarti ayaa la kori doonaa dabaqa 15 ayaana la tegi doonaa gabadha shirka way ka qayb galaysa sababtoo isaga gacantiisa ay ku xiran tahay mana ka hari karto marka shirkii markay ka qayb gasho ninkii ganacsadaha gabadha ayuu soo jiidanayso quruxdeeda ayuu ka heli doonaa si degdeg ayuuna dalabkii ku aqbali doonaa laakiinse shuruud wuxuu ka xirayaa wuxuu leeyahay waa inaad aniga
qayb iga siisa shirkadaada oo aan heshiis dheer kula gala atoorahan wuu diidi doonaa laakiin atirishada ayaa kasoo dhammaynayso ganacsigaas iyo shirkaasina way soo dhammayn doontaa si farxad leh ayuu kusoo dhammaan doonaa dhanka kale atooraha wuxuu atirishada markay soo baxdo gaarigii atooraha ayuu kusoo iloobi doontaa boorsadeedii iyo mobilkeedii waxaana mobilka ayaan ugu muhiimsan sababtoo ah saaxiibkeedii iyada guursan lahaa ayaa Italy kasoo noqon doona isagoo waxbarashadiisa soo dhamaystay ee laboorka inay kusoo dhaweyso ayaana loogu talagalay sida awgeed waxay xusuusan doontaa in taleefankeedii halkaas ay kusoo ilowday waxayna u noqon doontaa xafiiskiisii waxaana la jiraan saddexdii gabdhay saaxiibadeed ahaa atoorahana xilli hore ayuu boorsadeedii arkay iyo mobilkeedii xafiiskiisa ayuuna usoo qaaday dhanka kaleeta xafiiska qaabkii kusoo galayso xoog ayay kusoo gali doontaa sababtoo ah gacan yaraha Leyla ayaa u diidaysa la kulanka mudanaheeda iyo gabadhani buuqa badan ugu dambeyn xoog markay kusoo gasho waxay dalban doontaa boorsadeeda iyo mobilka farta ayuuna ka saari doonaa wixii mobil gaarigiisa ku ilowday oo dhan wuxuuna leeyahay waxaan kaaga cudur daaranayaa in waxbarashadii lacag la'aanta aad heli weysay dhibkii dhacay iyo qaabka sababtay ku imaatay ayuuna u sharaxay doonaa laakiin iyada waxay soo dhan dhig jalaq uma siinayso waxay leedahay aniga maraba barnaamijkaasi adiga shakhsi ahaantaada cafis iga dalbo adiga qalad iga galay kadibna waan aqbali doonaa wax walba oo iisoo bandhigtin isagana wuxuu leeyahay aniga shakhsi ahaantayda wax qalad ah aan kaa galay ma lahan mana garanayo inaan qaab aan cafis ku weydiisto laakiinse adiga iyo cafiska waajib kugu yahay ayuu dhahay sababtoo ah gaarigayga ayaad wax yeelaysay buuq ayaad igu furtay saacado badanna wayd idaba joogtay oo gacanta xitaa waa isku xirnayn marka iyadana meesha ay buuqa labaad ku dhex farmi doonaa atoore atirishada halkaas ayayna iskugu qaylin doonaan iyadoo aflagadiinaysa ayay kasoo bixi doontaa xafiiskiisii iyo goobtiisii shaqo ugu dambeyn muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa subaxa dambe marka la gaaro atirishada waxay go'aansan doontaa inay shaqooyin kala bilowdo diyaarad ay shaqo ka heli doontaa laakiin si atooraha ayaa isagana qorshaysanay inuu ka qayb galo xafladii arooska lagu casuum sababtoo ah gabadhii oo hore xiriirka kala lahayn Selin ayaa si gaar ah la kulmaysa waxayna ka codsanaysaa in arooskeeda uu kasoo qayb galo laakiin wuxuu ogaan doonaa ninka isaga ganacsiga xifaaltanka kala dhaxay kan loogu magacaabo in xafladaas isagana uu kasoo qayb gali doono sababtoo ah wuxuu saaxiib leeyahay gabadha atooraha uu guursan gabadha atooraha saaxiibka la ahaan jirtay ee hadeer la guursanay ninkeeda ayuu saaxiib leeyahay marka atooraha isagana wuxuu ogaan doonaa ninkan isaga ganacsiga xifaaltanka kala dhaxay inuu xafladaas kasoo qayb galayo sidaas ay tahay inuu aqbali doono inuu xafladda kasoo qayb galo laakiin diyaaradda ay intuu wadada Istanbul kusoo jiraan atirishada ay diyaaradda isku arki doonaan si lama filaan iyadoo diyaaraddaasi shaqo ka heshay intay wadada kusoo jiraan xitaa isdagaali doonaa markay Istanbul soo degaan gabadha waxay iyada qorsheeda inay diyaaraddaasi hagto waana diyaarad qaas ah oo atooraha leeyahay laakiin xafladda inay kasoo qayb gasho way diidaysa iyada banaanka iskaga sugaysa atooraha xafladda markuu tago meesha ayuu kulanka ka dhici doonaa atirishada ayuu soo laaban doonaa wuxuu doonayaa atoora inuu ka masiirsiiyo gabadhii hore isaga saaxiibka leed ee hadeer aroosaysa qaladkii ee gasha ayuuna ku ciqaabi rabaa sababtoo ah wuxuu doonaya inuu baro atirishada uu ka dhigo saaxiibtiisii isaga xiriir kala dhaxeeyo wuxuuna atirishada u bandhigi doonaa qorsho iyo heshiis wuxuu dhahay muddo 2 bil ah wayna saaxiibteedii iska dhigtaa oo aan xiriir jecel labadeena been ah aan jilna si aan uga masiirsiiyo saaxiibteedii hore ee hadeer guursanaysa waxaan doonayaa qaladkay gashay inaan tuso iyo inaan aniga saaxiib samaysan karo inaan tuso marka ma ila galaysa heshiis noocaas ayuu dhahayaa gabadhana atirishada xayaad way dharbaaxi doontaa atooraha wayna diidaysaa dalabkiisa meeshan way ka dhaqaaqi doontaa laakiin inta xafladda lagu sugan yahay labadooda sawiro badan ayaa laga qaadan doonaa xan ayaana la faafin doonaa waxaa la leeyahay atooraha atirishada oo ah sirkan iyo ciida xiriir ayaa ka wada dhaxeeyo xitaa saxaafadii ayay arrinkan gaari doontaa heer atooraha in la wareysto laga dalbanayo isagana uu diidi doono atirishada ayuu gaarigiisa kusoo qaadi doonaa marka Istanbul ka soo laabtaan wuxuu leeyahay berito kulan ayaa jiro waxaana doonayaa inaad garabkayga soo istaagtid oo aan ka dhigto gacan yaro kulankaas kasoo qayb gal markaas kadib wax walba horeeyay aad leedahay iyo waxbarasho waan ku dhameyn doona aniga ayaana ku sahli doona ayuu dhahayaa atirishada ayaana dhihi doonto waa kulankii ugu dambeeyay aniga adiga aan wada kulanlay ugu way dhaysaa kadib atirishada waxa soo wici doona saaxiibkeedii ee Talyaaniga ka sugaysa waa nin iyada xiriir kala dhaxay ka rajaweynta inuu guursado laakiin arrin lama filaan ayuu u sheegi doonaa wuxuu leeyahay aniga gabar kale ayaan jeclaado xiriirkeena aniga adiga naga dhaxay intaas inuu ku joogsado ayaan doonayaa ayuu dhahayaa
laakiin atirishada waxay u malaynaysaa in arinka sarkan uu telefishinka daawada ee saxaafadda wadwado iyo xantii sawiradii isagii iyadii iyo tooraha laga qaaday arinkaas awgis in xiriirkooda u burburinayo isaga rabo inuu u burburi ayay u malaynaysaa markaas ayay leedahay ma arinkaas dartiis ayaad xiriirkeen u burburinaysaa ninkaas waa nacbahay wax xiriir ahna nagama dhexeey ee xiriirkeen ha burburin ayay ku dhaysaa laakiin isaga wuxuu leeyahay arinkaas waan daawaday laakiin se wax shaki ah igama gelin ee aniga hore ayaan badoonay inaan kuu sheego inaan gabar kale jeclaaday markaan talyaani kasoo noqonay ayaan badoonay inaan arinkan kuu sheego ee ogow ayuu dhahayaa kadibna atirishada way jabaysaa sababtoo ah markii hore waxay weysay waxbarashadeedii lacag la-aanta ee rajada kale ee dibadda inay aado marka labaadna waxay weysay saaxiibkeedii oo xiriirka u jiray sida awgeeda iyadoo murugaysan ayay soo bixaysaa waxay imaan doontaa tooraha meesha uu ka qudbeynayay goob shir ah uu oraah ka jeedinaya ayay imaanaysaa isagoo saaran masraxii mikrofoonkana khudbada ka jeedinaya si toos ay intay meesha imaato ayay shumin doontaa dadkoo dhan u wada jeegaan dadkoo dhan wada daawanaya ayay meesha ku shumaynaysaa waana arrin laga nixi doono xitaa tooraha naftirkiisa ayaa nixi doona dhammaad xalqada halkaas ayuu ku dhammaan doontaa atirishadii eedda ahayd oo adduunka ninkii ugu nacbaneyd dadka hortooda ku shuminaysa waa arrin la yaab leh sababta ku kaliftay iyo wax walba xalqada labaad ayaan ku ogaan doonaa la soco fadlan kanaalkana subscribe saar haddaad ku cusubtahay. Wa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.